توس يا حسداليه كل بروح علينا هاي اسم كل باسم دافنو دقيسوا إيو لسعد كنا وحن تعلى هاي إن دمانتين أنا وذاتين دوضها كل ببرنامج كأجبوت توس كبرن وعلينا هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانتين وحلينا هاي بسم الله الرحمن الرحيم بس إنك وحن لوقا بنا مو ناكسنا وحلينا هاي إلهينا كل بحوشة أو كجنو الله نو خفيفيو دمانتين هذا وحلينا هاي سوى ذي تشوغة أو ذي تشوغنو أو ذي شقينو دمانتين حسن هدي أن كل بأن أن أوريو أن بأن سكوت حلوجيو أن بأن جعل هاي إنان حقا سؤالها أن كل بأن أسيس كسيس قو أن بأن كل بسؤالها أن جعلها هنا كويدي حسن سؤال شو هرساء عوا سودياري سؤاله عوا أب ودير ديريهن أب ونعسين سؤال شو هرساء حوي حسن أو عروس كي موهبة اللمو مسيدي اللمو ذي مسيوح والنقضي عروس كي كدعي ما نرتي قصر جا جرمقاته جبردي سوق عروسي عروس كاسي سيدي اللمو ذي مسيوح والنقضي عروس كاسي وحياه بضم بعكسه بح حسن لكن واحد الموضي عروس لكن عروس كله بس كله بدلي سيابو أن لقف لين أم بس أمضى سومالية دي سدى بقرح بدنطاي سدى أد بقرح بدنطاي سدى بعد بقرح بدن مكان صورك مركاسي عروس كاسي حسن وحويا ووح ولا جيابو ووح لقيه حيحو ما دامو أي برشدة سومالية أم برشدة كحدن ما دركتي جيس كين هديت هاي سومالي وين أو حقا إيو كفر هديت هاي سومالي يهديت هاي جيبوتي برشدة جوكتا إيو برشدة جوكتا مقالة دا نيروبي دمان عروس كاوي كحرنا لكن عروس بال المودية لكن عروس كحسن أو محوق يسكو بدلي سدو صوردي سائية وقت جدا بي محوق جدا بي حسن أو سؤاشنا هذا قال لك هربا جوابه هو ان وحويا قوليست قو ليست ان حسنو عروس كان هرت اد بانو غهدلني او اد بانو غشيكن عروس كان وحو اها ان يرى لنقوقف با حسنو اركلا ان او يوتيوب كاك بان لي هونو دريا رال نوض لا دقيقه دير جيبوتي بولي كما اركينو إن وحوي يعني حسنو وأنا قري وحوي يعني حسنو عروس كان أدبان واحد اللي وحود دعي سديد دي بشي اللي بيتونما تبرات اللي بده كوني اللي بعثني اللي بده يبود دعي عروس كني إن واحد نلاقيه دي عروس واحد اللي سكول سيا هي بدي يستعد قجوم بعد سكول سيا إن هرت ونجي أدب واحد اللي وافهمنا إنه مركبين وعروس هين أي واحد نتاي وإذا دده واقوي كان عبد الرحمن بشير وإذا دب ده وذي كواكوي كهل لي مد ما عروس كان مبوي حنا يشوده الدين تأي عروس لورنجري الدين تسلان كان مبوي حنا يبوي يري صوب طاو واحد هادين طوه رئيس واحد هادين ضد لبقف أوليد كود ضد كود واي جوجان واحد ضد قبيل أيسكويين الله دونا يو سحمة باليري مصبي حبا بحنا يا جبردة ليري أو أبتي بوجتو سيء أبتي قبيل وهابر أول بعد شيء جبردة يسقونا وهابر أول وهل كواحد أيسكويين مدي إن صادق واحد إن أضعنا جبردة وحسن شيخ باليري هوية إن محوها إن صادق جونا وهوية ليري وهرب بس كده بعد هذا انكسر دوي بابا هرب إن مركا وحوي إن حسن وحش كده ما هو وحش لنا معه وده دي الدين توحي نيرادين ماشي نخلد وين بكوجرة أبيت بجوجا جبردة أبتيت بجوجا وهوية دلنا شيء adeer keed ba jooga muxuu ha in aabe la dhashay ba jooga waxa ay odhan shaqo kuma yeelan kama soo qayb galin in kama qayb galin arintaas in mana do gabadhii mana bixin laga mana doonin iyaga in walaalihiid ba jooga in loo mana yeelin waxa kale oo jira ii sheeg muxuu ha in ninka saadiq joon adeeradii ba joogay oo jooga in Soomaaliya jooga ama Kenya ba joogo la yaqaano inta dhamina ma joogin hadaba annaga waagi ismaaciil umar waa ciyaartoy khatar ma aha ciyaar horta ninkaasi waa messi waa messi ama maradona weeyaan waa ciyaartoy khatar dadka uu noolaysa wuxuu noo sawiray saadiq joon horta ma afiyo markay qabsanayaan xasan oo xaflad ay qabsanayaan ala calaamada saar iyo dad waxay qabtaan
waxay qabtaan qowlis waxay qabtaan ma fiid markay qof cali masaray waxay qabtaan xaflad ee sida aroos waxyaabo lamid ay qabtaan oo dadka laga dhaadhiciyo waxay isku yimaadaan meeshaasi ee dadkii masuuliyiinta waaweynaa ee nidaamka ku jiray baa isku yimaada qowlisatada waa naqaana ee muxuu aha iskaraali noqda waa nagaar khaldanta qoraalku waa qowlisato a oo ki ya a marka wax weeyaan waxa la isku yeeraa muxuu aha ee dadka masuuliyiinta waaweyn waxa laga dhigaa meesha inay xaflad la qabanayo ama sab ama mawlid ama waxba lagu tilmaamo aroos marka waxaan fahmay horta waan fahmay maalintiiba inay waxaan aroosayeen waa naga aad uga hadalnay qoraal iyo aan si kastaba uga hadalnay ee laakiin anagu waxaan moodaynay calaamad saarkan inaan la calaamad saarayo saadiq joon inaan la calaamad saarayaan moodaynay saadiq joon ma in waxa la calaamad saarayay sidaan imika u fahmay ee arintani arinta waxa xoog noo fahamsiisana ii sheeg muxuu ahaa dhacday ee SNC khatumo madaxweynaha firdhiye jabuuti yimiday wax badan baan fahmnay xasan wax badan bayna fahamsiisay arintaasi waxaan fahmnay waaga inuu nakhalda ismaaciil cumar weygu noo tilmaamay ee saadiq joon inaan saadiq joon ahayn arintu meesha waxa la calaamad saarayay meesha waxa la calaamad saarayay waxay ahayd musabbiixi iyo xasan baahid waxa la calaamad saarayay waxa loo keenay labada nin meesha waxa laga dhaadhicinayay raggaasi gabadhii sheefka dhan ee maafiyada yay bixinayaan ay iska doonayaan marka raggani waa labadii gacmood ee waa labadii garab ee ismaaciil cumar baahid umadda waxa laga dhaadhicinayay ee la tusayay ummadda lama tusayna waxa la tusayay ragga nidaamka ku jira qowlaysatada ee geeska africa ama ku qaybsan adduunka o dhan ee la shaqeeya nidaamkan ismaaciil cumar shabakadan uu sameeyey ayaa la tusayay raggan inay yihiin sheefaf waaweyn haddeed iyagana ay noqonayaan ragga dee tala laga qaato oo u dhigma ismaaciil cumar inay yihiin haddeed toole ayaa la sameeyey waxa ku xigo xasan la sameeyey irir somaale ayaa la sameeyey irir somaale dadku qabiil bay moodayeen oo daaroodkii kale waxa loo tilmaamay daarood habi qabiil baa laga dhigay qabiil maaha reality ee waxay saddexda nin way isku xidhan yihiin sheekadu way dhammaatay wixii yaraa politiki way dhammaatay labada nin muuse iyo xasan waxa lagu daray ururkii qowlistada kamid noqdeen haddeed kamid bay yihiin haddeedtoole waxay ka dhigan tahay sida ismaaciil ba u dhaqmayaan sida ismaaciilna u shaqaynayaan haddaba waad aragtay xasan iyo muuseba muuse inankiisii ciyaalkii muuse business baa loo furay siyaasaddii bay galeen muuse wuxuu isku wareejiyey familigiisii buu isku wareejiyey muuse biixi waad aragtay inuu kursi ka tagana uu diidan yahay xasan sheekh maxamuud sidaas leeg oo kale dhaqankii ismaaciil cumar oo kale xasan sheekh maxamuud waad aragtay wixii oo dhan ba wuxuu ku wareejiyey businesskii lasoo muqdisho waxay noqotay inuu familigiisii macal siyaasaddii familigiisii wada geliyo wixii bay isagu gacanta ku hayo iminkana isku dayay inuu diiday inuu ka tagaba maxay dhahay kursigii uu sameynayo qaab una u dhicinba doorasho qaabkaasi uu sameynayo doorashada u dhicin muqdisho waa maxay cod iyo qof buu leeyahay xasan sheekh cod iyo qof iska garanaya inaana maanta laga samayn karayn soomaaliya marka muxuu doonayaa marka la gaadho doorashada ma dhacayso cod iyo yaa la odhanaya cod iyo qof haddaba wuxuu odhanayaa dee dib noogu dhiga laba sano o kale doorashada intaana wuxuu sameynayaa waxa qoorta laga gurayaa ii sheeg muxuu ahaa wixii ka hor imanaya nidaamkiisa la baabiinaya dadkiibaa qoorta laga guraya haddaba muuse biixina waad aragtay waa kan shaxda degaya ee dagaal baan galaynaa leh ciidan loo diyaarinayo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa isna wuxuu doonay wuxuu diiday inuu ka tago meesha ismaaciil waa kan caawinaya khaatumo ka qabanaya khaatumo u yeedhee la heshiinaya ee wadahadal u furaya marka nidaamkii waa nidaamkii raggana ay dhigeen maalintaa saadiq joon baa annaga naloo tilmaamo ku jeesanay laakiin muhiimku saadiq joon ma ahayn waxay ahayd xasan iyo waxay ahayd muuse biixibeed xasan sheekh maxamuud iyo muuse biixibeed waxa la calaamad saarayay ee laga dhigayey raggii maxay ahayd ismaaciil labadiisa garab laga dhigay ayaa laga dhigayey wada shaqeynayaan saddexdaa nin way tashadeen inay wada shaqeeyaan inay kursigaa wada kuraasada ay haystaan ummadda soomaaliyeedna ay ku dul fadhiyaan bay u tashadeen sidaaba ahayd arintani ee caroos ma ahayn maalinba waxbaa soo baxaya way sii caddaanaysa xasan waayahay xasan haddii halkaasi xaqiiqda aan kuu sheego xasan oo erey haddaan ku darsado amba saddex erey oo saddexduba ay yihiin saddex baa isku faantay haddii xasano aan sida aan ereygaasi amba su-aashaadi aan ka daba tago aan saddex ku darsado xasano saddexdan inaad sheegtay ismaaciil cumar oo garmaqaata iyo muuse biixi iyo xasan sheekh maxamuud saddexdaasi aad sheegtay halka labada nin uu ku calaamad saarayay muuse biixi iyo xasan sheekh xasanow ma isa shabahdaa saddexdaa arrinaan kuu sheegay amba saddexdaa su-aalood xasan sheekh maxamuud iyo muuse biixi iyo ismaaciil cumar xasan sheekh maxamuud wuxuu sameeyey mar dhoweyd wuxuu sameeyey inuu xawaalihii dadkii
dabshidkii amba waqtiyo hore la aasay iyo kuwii waqtiyo dhow la aasay inuu xawaalihii ka soo fuqo uu rabo inuu teeraankaasi amba meeshaasi muwaadiniinta lagu aasay inuu barakiciyo oo cagaf geliyo oo qofkii kaste ilaahda waxaan qaadanayaa meydkayga amba wixii lafahii qofkayga inuu $30 uu ka qaado oo halkaa uu ku barakiciyo xabaalihii halkaa lagu duugay ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa mid waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ta kale Muuse Biixi, su-aasha Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey tulamad uu sameeyey ummaddan oo Soomaaliyeed oo deganayd oo xaafad dhan oo deganayd iyo isaguna cagaf geliyey uu barakiciyey isaguna saas uu sameeyey Muuse Biixi. Ismaaciil Cumar Geelle oo garmaqaata isaguna wuxuu sameeyey xaafad balbalo ku taalla oo la yidhaahdo Mangredoraale isaguna cagaf buu geliyey uu barakiciyey xaafadda isaguna uu baabiyey. Saddexdaa su-aalood xasanow ma isqabanaysaa oo saddexdaasi ma yihiin sida aad sheegaysay saddex nin oo u heshiiyey ummadda geeska amba hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Koonfur iyo hadday noqoto Jabuuti? Saddexdaa su-aalood xasanow ma isku eegihiin mise waa midabkoogu iskuma eego? Xasanow waxa weeyaan horta raggani sidaan kuu sheegay businesska Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuutiba gacantayna ku dhigaan. Ismaaciil uu tusay oo isagaa tusay example uu noqday wuxuu leeyahay aniga igu dayda ilan ma aragtay nidaamkan qawlaysatada markaad gashid waa inaad waxay leedahay dhaqan bay leedahay dhaqankeegi waa inaad qaadatid dhaqankeegi waxa weeyaan waa inaad ku dayatid qaabkii loo dhigay waa inaad eegtid shuruuc bay leedahay nidaam hoose leedahay shuruucdeedu waxa weeyaan inaad qaabkii loo shaqeynayay aad u galaad qaabka loo shaqeynayay waxa weeyaan wasadan Ismaaciil Cumar uu maamulo Jabuuti wuxuu dhaqaale aniga leh iyo ciyaalkayga iyo faamiligayga leh cid kale ma taabsan karto powerka aan leh wuxuu dhanbaanaa leh ummadana gaajo lagu xukumaa Muqdisho Hargeysana taaba ka socota power baa lagu xukumaa xoog ummadana lagu xukumaa dhaqaalaha waa lala wareegayaa wixii dhanba la wada haystaa hadaba Xasan Sheekh waxa tiri ilaa qabuurii buu barakiciyay horantaado waa ilaa qabuurii buu barakiciyay isku xiyo meedkiina u doonto buu barakiciyay Xasan Sheekh maxay ahayday waxa weeyaan meelahan ay dadka ka kicinayaan waxa laga furayaa waa businesskooga iyaga businesskooga ka furayaan imika tani Muqdisho hadaan ku soo qaado Xasanow wuxuu ka furayaa Xasan Sheekh baa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira familkiisa waxaa ku jira Ismaaciil Cumar ciyaalkiisa qaar baa ku jira waxaa laga furayaa mall baa meesha laga furayaa qayb marka waa wada business tani Hargeysa waa saas leeg waxaan odhan waa wada businesskooga waa nidaam iyagu ay wataan danahooga ay wataan waa jeebadooda maaha wax dowladda loo wadiyo dan dowladeed lama wada Xasanow. Waayay Xasan, arrinka haddii aan ku yar noqdo Xasan, dadka muwaadiniinta ee ku nool Jabuuti waad ogtahay in la qafaashay oo aad ay tacadi badan iyo dhibaatooyin fara badan ay lagu sameynayo ummadda Soomaaliland. Kolkii hore Xasanow sawiro waxaa jiray in dowladda Soomaaliland amba shacabka Soomaaliland wax badan oo lagaga dayanayay xagga dimuqraadiyadda, xagga codaynta wax badan baan kaga daynayna. Laakiin iminka Xasanow waxaa dhacday in aan isku ekaanay ay dhacday in Soomaaliland ay noqoto sidii Jabuuti laga yeelayay shacabka in la caburiyo oo qofka hadduu yahay qof muwaadina oo maaragtay wariye ah amba saxaafiya amba haddii noqoto qof siyaasiya amba haddii noqoto qof shaqsiya oo baraha bulshada soo gala in sida Jabuuti oo kale dadkii la caburinayo oo la xilxilayo oo dadkaasi tacadi badan lagu sameynayo. Soomaali weyn Muqdishona waxaa dhacday sidaasi leego oo in waxyaabo dowladihii hore maxaa ku jiraa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo maaragtay rag ka horeeyayba waxaa jiray waqtiyada tacadi badan ma jirayn laakiin way jireen waxyaabo ismaandhaafa. Laakiin iminka waxa weeyaan dowladdii Jabuuti umbadu ay kaadeen labadii waddan ee kale ee Soomaaliland iyo Koonfur. Sidee u noqonaysaa Xasan sawirkaasi? Ma waxaa la isku raacay in ummadda reer ummadda Soomaaliyeed amba ummadda ku nool waddanadaasi iyo dowladahaasi in ay noqdaan dadkaasi sidii loo cabrin lahaa ay cimrigooga u dheereysan lahaayeen iyaguna ay xukunka u hayn lahaayeen? Arrintuba saasaa Xasan. Xasanow waxaan galnaan u malaynayaa su-aashii labaad waxa weeyaan su-aashan waxa weeyaan su-aashii labaad baa ogtahay waxa weeyaan Xasanow sida raggani way ku tashadeen waa meeshan inay fadhiyaan ay ka dhaqaaqin bay ku tashadeen saddexdoodu saabay ku tashadeen
إن الناس جعان قبطان ونبنيك كلو تاجروا نيكو إن أقل قبطان نوا إسماعيل عمر الشحدة دجا يعني دتك هو ساسين تي ودجستني الشحدة ني منافقتني وحوم معلم كيسو معلم بيلين معلم كوجو إسماعيل عمر مركا يجو السجع نو طلي السجع طلي يوم بوصعني السجع ما في لنا كم مرة حب قولي السجع كم مرة حمركا سدام بكون دق ميان سدام بالقوة ضيع وحدهم أبغى ما سنتي حسن وكعب حد لنا كل يبقى برامج حسن كل يبقى سؤال بسؤال بكسي دقوي تهي بشدنا وحوية واختيارا دب حسن وحي النقدان إن أي دتكي ومد يكون لنا جيس كنا سدح دا ودن أن كوشري أما سدح دا غيبوت كهل لأنه أن عاو أزدور تاجينه دتكو وجهوري سين جهوري بيكجران هديهين رجبوتي يهديهين سومنلان أو بريا يهديهين كوفربا dadku way doogsan yihiin waxa ay leeyihiin war halkeen loo socdaa maxaa meesha yaala sidee wax u jiraan xasanow hadaan ku sii socono waxa jira su'aal kale oo iyadana barbar socoto oo su'aasha ay waxa weeyaan waa muwaadin waliba xidbaana oo ka soo jeeda gobolada Soomaaliland waa maxamed abiib oo kulliiba resources suuq ama baraha bulshada waxaan baahnaa xasanow maleenaya maxay khaatum state ba yara dhaafnaa maleen yes yes حسن كلبا شركه بشركه كتا ادا رالي او حسن او ku joogta waxaan joognaa khatum state ba joognaa حسن او khatum state hadii aan iyakana aan isdultaago on arabka aan kulayba aan hoos ugu dhaadco su'aalaha حسن او ma u maleysa khatum state in dabin loo dhigayo oo dabinkan u yahay dabin aan laga soo noqonayn oo britole khatum state sidi ay isku maamuleen amba sidee ay maanta maamulka ay sameysteen dhibaatooyin fara badan ay ka dhacday khatum state maanta dabinka loo dhigay xasan muxuu yahay iyo Djibouti dhexdiisa inuu yimaado firdhiye wax weeyaan waxaan jeclaa horta arin baa soo biirtay xalay iyo maanta ka soo biirtay Djibouti iyo Somaliland gelinka waan arkayna inay Somaliland iyo Djibouti baa isheesta Djibouti Soomaaliland baa isdiray baba khatima lawyer firdiya lawyer oo Soomaaliland baa lagu xumeynaya waxa ay odhan waxba kama jiraan weeyaan Muuse Stan sheegney Muuse iyo Ismaaciil Umar iyo Xasan way heshiyeen dadkan kale masaakiintoon baa la wareerinaya waxaan jeclaa inamada farsamada inay noo soo yardaayaan videogan iyo sawirada delegation Djibouti mid Muuse bixin aanu dhalay laba jarnaal oo ciidanka Soomaaliland iyo laba qof oo kale oo masuuliyiin yani aanu san laba saddex qof oo kale la socda xalay bay ka soo degeen madarka Djibouti ka soo degeen khadaxay baa u dirtay delegation u dirtay soo dhaweeyay waa la soo dhaweeyay hotel VIP la sixiyay maantana waxa la geeyay meel lagu raaxaysto Djibouti oo xeeb lagu raaxaysto Djibouti la yiraahdo Koor Cambaado loo yiraahdo Koor Cambaado la yiraahdo la geeyay gaarigii lambarkoodii baa halkan gaarkii doontiin ay wateen way isa sawireen waxayna fahamsaneen isha lagu hayo Djibouti way tasu wax iska qaadeen sawir iska qaadeen way iska duubeen video yaal waxa dhawaa lagu dhex jiraa telefoonadooda waa la wada socdaa een caalamkii maxay ay wadamada caalamka way la socdaan ruwaydooda game kogan waxaan la dhawaa la fahmay marka yara daawana bal een muxuu aha video ga iska duubeen baran yara daawana marka dabadeedna waan imaanayn doonaa